nin bay imid maldood xugu aniga kaalayo adiga xildhibaanka gudiga qadaraasay ku rimaati halkan nooga qaad mashruuc 200 kun oo dollar adigana 3 kun baan ku siinana waa 3 kun ma saarna ku ma askal sabu 7 kun baa laga faayday miyad garanaysaa waa guri faaliyugi uu lahaa iyo design uu lahaa iyo tamartu lahaa in ka badan oo lacag la duusartay wey waxa sharci oo sharci uu sheegaya qadaraasada golahan bixinayo in gudiga qadaraasada la mariyo waa sharci wey ragan timir baa ciidanka loo dalbaya kuwaan bakhaarba lahayn baa timirti la siinaya bakhaarba maliida sida timir soo yibin adu ma bakhaar baad leedahay walaalayaal maanta saddex fariimood baan idin farayaa dadkeena ugu heelisan baa la doonaya waxa ugu horeeya idinku weli xeer maridina xeerka shaqaalaha raidka qolada ugu dulman wadanku waa dadka shaqaalaha raidka ah xeerka shaqaalaha raidka akhriya ma lagu dabaqaa shaqaalaha raidka iswiidiya laguma dabaqo 8 saacadood buu xeerkaas sheegayaa inuu qofka shaqaalaha raidka shaqeynayo 16 waxay shaqeeyaan min 6 subaxnimo ilaa 12 habeenimo shaqeeyaan ee maalin walba week walba bil walba fasax maalineed male fasax maxaa la yiraahdaa 7 male fasax bileedna male kuwa caynkaasa karka la baxa kuwa saa ummada u dulmaya masaajidda buuxiya masaajid mulki ilaahay war mulki ilaahay miskiin 200 dollar aad siinayso markaad 6 subaxnimo ilaa 12 habeenimo aad ku shaqeysato miyaa la isqabanayn oo la dhibanayn xeerkaas suu shaqeyn lahaad ugu dabageli lahaydeen dowladdu kaliya hayagina indhiinu ha qabteen nimankaasi nimanka khatar weyn khatar weyn bariis buu keenayaa biyuu keenayaa tabaadhug cirka ummadda saa loogu wada geeyo lagu saraadaya wax laba cashuurood baa ku waajib cashuur waa customiska halkana kaga hadlay maalintii dhawayd waa customka ganacsatada waxay noo keentay in waxa loo soo dejisay customka in lagu cashuuro waxa la wixii la doono dawladdu ay saartay way goliyeen sababta way goliyeen madgaraas customka markay taagantahay marka cashuurta lagu kordhiyo baad unbuu ku kordhinayaa isaga lacagta lagama qaadaada laga qaada laakiin ma ogola guryaha moolalka hantida maguurtada iyo taguurtada ee magaalooyinka dhexdooda ku leeyin in la cashuuro ma ogola lacagtii qarankani uu ku adeegi lahaa ee lagu horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dhaqaalaha lagu horumarin lahaana waa lacagta halkaa ku baaqatay wey dowladaha jaarka fooqa gurigan leeg nin kale ee ganacsi fooqa ninka guri inta leeg kule addis sababa kule ee jabuuti kule ee nairobi kule ee wadamadii nagu dhow kule inta laga qaada ma taqaana 35% baa laga qaadaa sanadkii macnaha 3 bilood iyo barbay dowladdu leedahay kirada guriga innagana guryaha waxay ku wada qorteen guriga guri baad kareysas waxa lagu odhay anaa la dhehe anaa la dhehe shacabka reer Soomaaliland waxa leh haddaad doonaysaan caafimaad fiican haddaad doonaysaan biyo fiican waa kiraad ku wada jirtaan in guriga inaanad lahayn beenta lagugu diiwaangeliyey dib oo wasaaradda maaliyadda kasoo diiwaangeli gurigaasi inuu guri ganacsi yahay wasaaradda ganacsigana iyo wasaaraddan maxaa la yiraahdaa maaliyaddana intaa tacriifada nagu liba jibaaraysaan dekedda berbera waar lacagta xaqiidu ku idin siiyey waajibkii cashuuraha berriga ummadda u soo qaadan leh oo 3 bilood iyo bad 7 biloodna isagu ha qaato 3 biloodna qaranku ha qaato guryaha iyo hantida maguurtada ee loogu talagalay konto ka fooqa ugu waaweyn Soomaaliland haddii 3 bilood ay cashuurta dowladdu ka qaadato intaasaa ku filanba customka ka maarmi lahay waxaan intaa ku darayaa si dhaafaya lacag badan baa lagu shubay gudigii abaarah dadkii wax gaarsiiya wax gaarsiiya wixii laydi ku dhiibay dadka gaarsiiya walwal badan bay dadku qabaan way isweydiiyeen maalinta lacag laydii dhiibay ba malaa komatiska ogeeyo dadku waxay leeyihiin ma akhriyaan aaradooda dadku waxay leeyihiin lacag kaloo meel kale ku dhacdo bay leeyihiin dadku deeq waa su'aal ku taagane lacagtaasi isbariyel sidaad lacagta u qaadeed u soo bandhigto maalinta lacag lagu keeno konta ku buu keenay baarlamaanku 20 bay noo keentay hay'ad ablaayo 30 bay noo keentay ablaayo aad u leedahay maalintaad aanba bixiseed dhamaysana waxaadna tiraahdaa konta ki baarlamaanku halkaas ku baxay konta ki hay'ad ablaayo halkaas ku baxay 100 dollar islaanta suuqa fadhiistay soo bixisana halkaas ku baxayna dhagay taasaanu noqonna xalaal taasaanu noqonna cadaaladii dawladnimo yaanu noqonna waxa soo badanaya shaqaalaha masaakiin 120 ayaan ku bixinaa maxaa la yiraahdaa mushaar waxa la gaaray oo wasaaradaha dhexdooda ka socota in shaqaale bay rool ku jira oo shaqeynaya oo dumarka ka dhalanayo caafimaad ku jira intay ka saaraan ay si bareer uga saaraan inay cid rabaan ay soo geliyaan oo sal isku wada haysta hay'adii shaqaalaha la isku wareegaya la isku haysta
waa sharci darro waa dambi maaha qofka in xilka keliya laga qaadeen waan xeeraalinta la geeyo lagu dacweeyo wey waxay taa raacda 8-40% ka soo haray miisaaniyadda lacagta halkan kuwaas xinay ku jiray lacagta halkan kuwaas xinay ku jiray waa mashaariic waa hawl socodsiinta dowladda dowladdu waa halka ugu dareena lagu dhaco shidaalka shidaalka dowladda imisa laga siiya litarkii budi ma lambariyi muwaadiniintu ma u sinaayeen may umay sinayn cid si loo bixiyo lama yaqaano waxaan ku ihi maalinti dhowtalo miisaaniyadda lifaaqyada miisaaniyadda ila wadaago gaadiidka dowladda u socda ila wadaag si batroolka la siinayo aan ugu jaangoyno lama ogola raggii soo saaray labad qayb kati mashaariicdaasi in ummadda loo soo bandhigo oo si cadaalada oo la qaato marka la yidhaahdo bakhaarada warku gaadho eed uu gaadho kaalmaha kaalinta ugu jaban waa ka waran gaadhigayga markaan iibsanayo shidaalka haddii litrka laga siiyo 7,000 dowladdana 22,000 ama 7,000 laga siiyo xoolaha dowladda yaale markaad saa u ciqaabisan yaale mayna xoolihii uma dahay guri waxaad arkaysaa la dhisay oo haddii haddaad adu dhisanayso ninka wasiirka bixiyey ka dhisaya hay'addu uu isagu haduu dhisanayo 7,000 ku qiimiso ama 6,000 ku kicilaha ayaa 250,000 lagu soo qoriya 48% ki soo harayna halkaasay mareeno rag bay jeebidooga iyagoo nin bay yimid maal dhowdo xuguur aniga kaalay adiga xildhibaanka gudiga qadaraasay ku yimid halkan nooga qaad mashruuc 250,000 dollar adigana 3,000 baan ku siinana waa 3,000 ma saarna ku ma askal sabu 7,000 baa laga faayideeyo miyad garanays waa guri la faaliyugi uu lahaa iyo design uu lahaa iyo tamartu lahaa in ka badan oo lacag la duu saartay wey waxaad ku sii garanay waxaad tagtaan meelahan xisaabaadkii haydaan tagay haddaad aragtaan miskiin kontaraad qaatay miskiin kontaraad qaatay oo waraaqaha la wareegaya oo loo saxiixilayay oo xisaabihii xisaabihii la hortaagan yahay lacagtiisi loo saaro waa nin lacagtiisii loogu talagalay gurigu dhisay wey haddaad aragto mid isagoo gurigii dhisay lacagta loo saarayna waa nin la kala goostay oo guri ka tukanay tala siiyay lacagtiisa 250,000 la qaadanayay wey oo degdeg lagu saaro isagu meeshu mariyay buu ku dhaafay meeshu mariyay buu ku dhaafay wadda halka baa la mariyay waa arrimaha dalka jiray ka mid tahay waa 48% ki ummadda in loogu adeegay hadba saa loo macneynaya xildhibaanada golaha iyagu waxa sharciya oo sharcigu sheegaya qandaraasyada golahani bixinayo in guddiga qandaraasyada la mariya waa sharci weeye waa sharci hay-adda qandaraasyada halka fadhidi hay-adda qandaraasyada xukuumadda maaha waa hay-adda qandaraasyada qaranka golahani markuu u soo iibsanayo qalab markuu guri dhisanayo waa inuu hay-adda qandaraasyada mariyo loo tartamo ragan timir baa ciidanka loo dalbayaa kuwaan bakhaarraba lahayn baa timirtii la siinaya bakhaarba maliyada sidaa timir u soo iibin adugu ma bakhaar baad leedahay ma bakhaar baad leedahay maya malihid bakhaar laakiin waxaad ku qaadanaysaa awood bursi baad ku qaadanaysaa iyo dulmi baad ku qaadanaysaa wala dhiman doonaa la tusaluna yowmaydin can innaciim haddaad maanta nimco haysato waa lagu weydiin doonaa waa lagu weydiin doonaa waa lagu weydiin doonaa waxay ahayd marka timirta ciidanka la baahinayo inaa bakhaarada oo dhan fariintu gaadho bakhaarka ugu qiimo jaban ugu qiimo jaban isla markaana timirtii ciidanka loo doonayo nooceegii labadaa haya in la qaato in la qaato ayay laakiin sama raggii waxaas oo dhan umadda soo saaray laabatiina dad iska aad maad aragtay aad siyaaraysataan oo hoos u dhigtaan hoos baad oo liisan afka laydin duubanaya qaar baa laaluushidi la soo beegsanaya sharaf baa leedihiin oo u fiirsada saxaafadda siday u kala hufan yihiin ay uga dhowrsadaan ya ee runta u sheegaan bay u kala magac dheer yihiin aakhirana saasay u kala safraynayaan bilaadanku waxay qiraan ay sheegaan ay ka markhaati furaan waa waajibtaa qofka ma waa waajibiisa waxaan idin rajaynayaa duruuf adag baa ku shaqaysaan lacag lahaan laydikuma siiyo maalin walba halkana ka daldalanaayo ka hadalnaa lacag laguma siino inaad qarannimada gashanaysaa anu kaas qaran baa shaqaynaysaan soo ma qaran baa shaqaynaysaa shan sano aniga qarankan ay karaystay waxa iga hadlinaya hadal jacayl ma markaan arko dadkii soo karaystay ee shanta sano halkani keenay oo afka loo duubanayo oo hantidoodii loos marinayo dee ma adkaysan karaya inaadeed ma adkaysan karaya waxaan ku faraxsanahay inaynu isku dareennahay waxaan ku faraxsanahay inaynu isku doonisnahay kuwa dadaalka socda ee dowladdan aqoonsiga loogu raadinayo dibindaabiyeynaya ee fariimaha xun ka daba dirayana waa waxaan lahay qarannimada aad beenta facebookyada ku qoraysaan heedhade qarannimada wax dhaawacaya waxyaabaha imika dhacayo kale weeye.